taliyaha ciidanka booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Ismaana Cali Yudey oo shir jaraa'id qabtay ayaa soo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Gurceel. Awaamiirta uu soo saaray taliyaha ayaa la xiriirta dhanka amniga, waxaana lagu soo rogay bulshada degmada ku nool sida gaadiidleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gaadiidleyda degmada Gurceel ayaa la faray in muddo 15 gudahood ay isku soo diiwaan geliyaan, sidoo kalena caruurta ka yar 15 sano aysan socon karin magaalada wixii ka dambeeya 8 fiidnimo kadib markii ay soo bateen caruur dhagxaanta ku tuurta gaadiidka. Dhinaca kale, taliyaha Ismaana Cali Hudey, taliyaha ciidanka booliiska degmada Gurceel, ayaa tilmaamay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka garsoorka u doonta goobaha ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo awaamiir aan farayo bulshada degmada Gurceel. Nambar kow, bulshada leh gaadiidka ka shaqeeya degmada Ceelbuur, waxaan farayaa dhammaantood inay soo xaadiraan maalinta sabtiga ah saldhigga booliska degmada Gurceel, dhammaan halkaas inay iska soo xaadiriyaan. Insha allahu wixii amaamir ah iyo wixii ribood ah intaba saldhigga booliska ayaa laga fari doonaa. Qodobka kale u xiga waxaa waaye bulshada sidii wanaagsaneyd ay booliska ula shaqeynayeen, xogta ula soo gudbinayeen, maadaama cadowgii nabadii nololtiidka ahaa ee khawaarijta ahaa ee Shabaab deegaamada kusoo dhawaaday in ay wax kasta ay arkaan oo ku kalsoonahay inay usoo gudbiyaan laamaha amniga. Ma jirto cid bulshada Gurceel ka tirsan hoosna imaato cadaaladda iyo amniga degmada Gurceel oo u aadin karta nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab dacwad u aadi kartaa, ma jirto. Ciddii u aata oo isku dayda inay u aado, waxaan geyn doonaa maxkamad, waxaana iskaga gudbin doonaa insha allahu xabsiga dhexe ee Soomaaliya markii ay maxkamaddu xukunto. Taasina waxaa weeye qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa bulshada dhammaanteed inaan ku wargeliyo degmada Gurceel. Waxaa jira ilmo yar yar ah habeenkii xaafadaha iyo baabuurta intaba duureynaya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago canugkii ka hooseeya 15 sano ee xaafadiisa 2 saac habeennimo ka maqan. Waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska loo hoy doonaa. Waxaan leeyahay bulshada ilmihiina xishada, waalidku akhlaaqda koowaad iyo tarbiyada ilmaha ayaga ayaa iska leh. Marka hore waxaan leenahay ilmaha si fiican oo wanaagsan ha lagu ababiyo, hana lagu guriyo. Marka xigta, xilligaas wixii ka dambeeya xaafadda ha lagu hayo, wixii xilligaas ka dambeeya ciidamada amniga canuga ay soo qabtaan. Waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska, waxaana la marsii doonaa shibilin loogu talagalay ilmaha. Intaas bulshadan la wadaagaynaa iyo waalidiinta imaha dhalay, maadaama imaha miroomuluqdooda ay ku badatay degmada Gurceel iyo dhibaatada ay geysanayaan. Intaas ayaan u sheegaynaa. Waa mahadsantihiin bulshada reer Gurceel, waan kaga mahadcelinaynaa sida sharaftalood u shaqaynaysaan, waana dareemaynaa amaamirtu soo baxdo inaad qaadanaysaan. Waxa aan marka hore inku wargelinaynana waxaa waaye inaad amaamirta qaadanaysaan. Waqtigii la qaadan waayena tallaabada ciidamada amniga leeyihiin qaadanaya. Waa mahadsanti qaadan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadra Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.